محمد أحمد حسن أيام كسر دوينا ونقول يوم مناسبتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. iyadoo la filayo in maalinta bariya guud ahaan dalkani Soomaaliland looga dabaaldego xuska maalinta qaran ee 18 May waxaa gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaaran looga dareemayaa u diyaargarow xooggan oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay ugu jiraan xuska maalinta dib u soo noqoshada calanka qaranka Soomaaliland. goobaha dharka lagu talo loo yaqaan harqaanlayaasha ayaa waxay mashquul ku yihiin samaynta calaamad saraawiil shaadhadh dharka ay dumarku ku xaragoodaan iyo waliba koofiyada iyo jeeniqaaro kuwaas oo dhammaantood laga unkay saddexda astaamada uu ka samaysan yahay calanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. bacadlayaasha iyo carwooyinka lagu gado dharka qaaliga ayaa waxa ay la circiirayaan garamaan iyo koofiyada lagu xardhay saddexdii haliyay madaxweynayaasha kasoo noqday qaranka Soomaaliland iyo waliba Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Jiilaan oo garwadeenka qaranka Soomaaliland. ururada dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa had iyo habeen heegan ugu jiray gaar u qaadinta maalinta xuska xasuusta weyn ku leh ummadda reer Soomaaliland. unuga wadaniyada Somaliland Nationalism maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ayaa had iyo goor u heelan sidii bulshada gobolka Togdheer ay maalintaasi wacdara uga muujin lahayd. maraanu kula kulanay goobaha suuqyada lagu iibiyo dharka bilicda sana hooyooyin iyo aabbayaal watay carruurteedii ina iibinayay diraysi maalintaasi kaga qayb qaadan lahaayeen dabaaldega damaashaadka iyo dowlatuska baaxadda leh ee loo sameeyo calanka Soomaaliland ayaa noo sheegay inay si ballaaran ugu faraxsan yihiin inay maanta carruurteedii iyaguba ay u dabaaldegayaan xuska 22 guurada ka soo wareegtay dib u soo noqoshada xornimada qaranka Soomaaliland. si kastaba ha ahaatee markani ayaana in markii u horeysay xus noocan oo kale laga dhigo maalinta 18 May oo ku beegan 18 bisha shanaad ee sanad walba isla markaasina calanka qaranka Soomaaliland laga taagay gudaha magaalada Burco sanadii 1991 bishii shanaad 18 oo ku beegan maalinta bariya 22 sano kadib 20 guuradii ka soo wareegtay Soomaaliland ee 2011 ayaa waxa uu ahaa sanadii si ballaaran uga duwanaa sanadadii hore iyo sanadkaniba. sanadkii 2011 ayaa waxaa si ballaaran looga dareemaa banaanbaxyo ballaaran oo ay soo bandhigeen dadweynaha ku dhaqan gobolada dalkani Soomaaliland iyo dadaal xooggan ay dawladda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Jiilaan ugu jirtay dabaaldega maalintaasi. walow sanadkani ka xamaasad yar yahay sanadkii hore. wararka naga soo gaadhay gobolada bariga Soomaaliland ee Ciriga Boosol Caynaba iyo gobolka Daadmadheere Oodweyne ayaa waxay sheegayaan in iyagana dabaaldegyo noocan oo kale si ballaaran looga dareemayo isla markaasina loo diyaar garoobayo xuska maalinta qaran ee 18 May. isku soo wada duub oo xilligan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu sii xoogeysanayo magaca iyo maamuuska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Axmed Hanad Gurey Baqaye wararka TV-ga Bulsho magaalada Burco.